wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil kale ayaa kala qayb galay tukashada salaadda janaasada ehelada taliyihii ururka lixaad ee kumandoska gorgor gaashaanle maxamed cabdiwaaxid iyo ciidanka tirsanaa xoogga dalka oo ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaano hoostaga gobolka shabeellada dhexe. tukashada salaadda janaasada kadib taliyihii ururka lixaad ee kumandoska gorgor marxuum gaashaanle maxamed cabdiwaaxid iyo ciidankii la geeriyooday waxaa loo sameeyey aas qaran, waxaana laga sheekeeyey doorkii difaaca ay ku lahaayeen dalkan. waa shahiid shuhadada ka mid ah, wuxuu ahaa taliye weliba ciidamada gorgor oo hadda tababar ka soo qaaday dalka Turkiga, wuxuuna ahaa nin xilkas ah, shaqo wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, diin wanaagsan. ilaahay jannada ha ka waraabiyo, anagana gadaashiis ilaahay nama fadleeyo. jidkii ugu fiicnaa oo lagu dhiman lahaa buu ku dhintay. qof allaa qofkii isagoo shahiid ahoo dagaalamay, shahiid ilaahay ka dhigo. diintu waxay noo sheegaysaa ilaahay inuu jannada ka waraabinayo. ciidankeena qalabka sida meel kastoo ay joogaan waxay u dhaarteen inay dalkooda, diintooda iyo dadkooda difaacaan. dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisu difaacayay, dalkiisu ku dhintay. inta hadda joogtana saasay u dagaalami doonaan ilaa dalkooda ay ku xoreeyaan. ahalkiisii, qaraabadiisii, ummadda Soomaaliyeedna in sabar iyo iimaan ilaahay. qaar ka mid a ehelada ciidanka loo sameeyey aaska qaran ayaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka dhulka uga mahad celiyey ka soo qaybgalka aaskan. ciidamada dhaawacmaan allah u dhaayo tiro, allaha bogsiiyo, kuwa furimaha joogana allaha maaragtay garab siiyo. qayr ayaan rajaynayna waa ku mahadsan yihiin ciidankii aaskiisa nagala qayb galay maxamed cabdiwaaxid faarax. aad baan idinka mahad celinaynaa hata ciidanka xoogga dalka. waxaan ku faraxsanahay inuu wasiirkii joogo dhinaca kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu booday isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu kormeeray qaar ka mid a dhaawacyadii yaallay, waxaana xaaladda guud ee isbitaalka iyo xaaladda bukaanadaba xog ka siiyey agaasimaha isbitaalka ciidanka xoogga. cabdishakuur shaashaa warbaahin. jeneraal maxamed biixi taliyaha ciidanka dhulka soomaaliyeed ayaa uga baryay eebbe in jannadii firdowse uu ka waraabiyo ciidankii geeriyooday, waxaana dhinaca kale uu caafimaad u rajeeyey kuwa dhaawaca ah. iyagoo qabiil iyo tol beeleey leh iyo maanta ree hebeley iyo calanka ree hebel ma dhimana, waxay dhinteen iyagoo calanka Soomaaliya iyo Soomaalinimo iyo wadaniyad ku dhimanhaya oo diintooda difaacaya dhinteen. marka gadaalkoodana ilaahay nama dhibaateeyo, dhammaantay allaha noo naxariisto. intii dhimatay oo kale waa badan yihiin, iyo inta kaleeto meel walba daafaha adduunka ku dhimanhayo, xaqa ku dhimanhaya, allah u wada naxariisto. ilaahay islaamkana ha quweeyo, soomaalina ciidamada meel ay joogaanna ilaahay ha quweeyo. xasan xuseen xaaji wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tacsida la qaybsaday ehelada marxuumiinta. geeridii qofka ku dhiman lahaa mid ugu haboon bay ku dhinteen. ilaahay shuhaado way, ilaahay inuu jannada ka waraabo ayaan ka codsanaynaa, ka rajaynaynaa. ahalladii, qaraabadii, ciidamadii kale oo ay ka dhinteen ummadda Soomaaliyeedan tacziyaan u gudbinaynaa. ilaahay ha u naxariisto, jannadana ha ku waraabiyo. waa shuhadaa.
لنا عكلي وزير كوزارة قاشان ديقا حكومة دا فدرال كصوماليا وحاو بوغضي ازمتا الكعيدا كحوق دال كصوماليا وحانا او كرميري قار كمي دا وعيا دي يالي وحانا حالة دا قودة ازمتا الكي حالة دا بوكان دبا حوك سيي اقاسما ازمتا الكعيدا كحوقا عبد الشكور شاشاور باهينتا سيتي مقدشو